sida cadceedda waaberi u soo iftiintay aroor walba ayay siyaasadda arrimaha dibadda dalkeennuna u samaynaysay horumar ku jaan go'an hadba itaalka dowladeed ee dalka ka jiray. Soomaaliya waxa ay samaysay horumar dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah iyada oo xubin ka noqotay ururo iskaashi iyo madalla caalami ah. Quburadeeda arrimaha dibadda ayaa dejiyay siyaasado aan cadaawad u abuurin hanaanka dowladnimada dhismaya, balse horseeda in dunidu ay garab istaag u muujiso kuna tixgeliso gaaridda go'aamadeeda masiiriga ah iyo masaalixdeeda caalamiga ah. Waxaana kordhay tirada dowladaha caalamka ee danaynaya in ay xiriir sokala yeeshaan dowladda Soomaaliya. Sanadkan sii idlaanaya 2020, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu aqbalay in ay Soomaaliya danjirayaal ka noqdaan tiro ku dhow 15 safiir oo ay dalkeenna u soo dirsadeen dowlado ku yaala qaaradaha kala duwan ee caalamka. Waxa uu ahaa sanad macno weyn ugu fadhiyay hanaqaadka hannaankeenna diblomaasiyadeed ee ka duula baahida dadkeenna ee ku wajahan la macaamilka dowladaha caalamka. Kaadiriinta salka u dhigay tiirarka siyaasaddeenna dibadda iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeeduna waxa ay si dhaba u xambaareen farriinta shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan daneeyayaasha caalamiga ah oo ay ku jiraan dalal ay dana badan kala dhexeeyaan dalkeenna. Soomaaliya ahmiyad gaara ayuu u lahaa sanadkani, maadaama ka sokow xaqiijinta danaha diblomaasiyadeed ee aan kaleennahay caalamka oo sidoo kale xiriirkoodu saameyn togan ku yeeshay guulaha dowladda Soomaaliyeedu ka xaqiijisay saloodhigidda nidaam dowladeed oo u adeega dadkiisa, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda horumarinta arrimaha bulshada, iyo wada jir ula dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo musuqmaasuqa. 10 January 2020, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga ka gudoobay danjiraha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Salaax Axmed Junayd, iyo danjiraha dalka Switzerland, Mudane Valentin Selweger. Ururka Jaamacadda Carabta oo ay ku bahoobeen 22 dal oo xubin firfircoon ka yahay dalkeennu waxa aan wadaagnaa xiriir soko oo ku dhisan walaalnimo, iskaashi, wax wada qabsi, waxayna kaalin muuqata ku lahaayeen dadaalkii dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay danjira Salaax sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta xiriirkaasi soo jireenka ah ee aan wadaagno muddada dheer. Si la mid ah, madaxweyne Farmaajo waxa uu la wadaagay danjiraha Switzerland fursadaha muhiimka ah ee labada dal uga faa'iidaysan karaan xiriirkooda. 10 March 2020, madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirannimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska, Marwo Keith Foster, UK, oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee caalamka. Hagaajinta xiriirka aan wadaagno waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay Soomaaliya, maadaama dalkaasi martigeliyo kumanaan qoysas Soomaaliyeed ah oo dalkooda ka hayaamay waayihii adkaa ee soo maray dalkeenna. Danjira Keith ayaana muujisay sida dalkeedu si la mid ah Soomaaliya u danaynayo xoojinta xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay dalkeenna. May 3, 2020, qasriga madaxtooyada qaranka ayuu madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga uga gudoomay danjiraha cusub ee dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya, Mudane Cabdul Fataax Cabdullaahi Xasan. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah laba dal oo daris ah waxa ay wadaagaan xiriir ku dhisan daris wanaag, iskaashi, is-ixtiraam qarannimo, iyo ka shaqaynta kor u qaadidda heerarka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. 26 maalin kadib dharaartaas, madaxweyne Farmaajo waxa uu madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga uga gudoomay safiirka cusub ee dowladda Hindiya u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Fainardar Kumar Bawl, oo ka mara kacay dadaalada miradhalka ah ee dowladda Soomaaliyeedu ka xaqiijisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee danwadaagta la ah dalkeenna. 23 August 2020, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsantay madaxtooyada qaranka kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirannimo safiirada cusub ee dalalka Tanzania, Mudane Victor John, iyo sidoo kale Angola, Mudane Siyanga Kifuguli Samoil. Danjirayaashu waxa ay muujiyeen ahmiyadda weyn ay u leedahay ka mid noqoshada bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalkeenna, waxayna soo bandhigeen qorshahooda ku aadan horumarinta xiriirka dalkeennu la wadaago dalalkooda.
madaxweynaha farmaajana waxa uu u rajeeyey danjirayaasha inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. 7 Sebtembar 2022 madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee midowda yurub marwatina entelman iyo safiirka dowladda shiinaha mudana fii sanchu. 13 Sebtembar 2022 waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda swiidhan u soo magacowday soomaaliya warqadaha aqoonsigiisa danjirnimo. 12 Sebtembar 2022 madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ayuu ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Nigeria iyo sidoo kale safiirka cusub ee dalka Indonesia. halka 9 Novembar 2022 oo munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee jamhuuriyadda Finland u soo magacowday dalkeenna. xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya ayuu kala hadlay madaxweyne farmaajo safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway oo uu ku qaabilay madaxtooyada qaranka December 15, 2022 isagoo la wadaagay safiirada guulaha la taaban karo iyo horumarada ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, dhinacafiska, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska ciidamada qaranka. dhammaan safiirada dalalka caalamka ka socday ee madaxweynuhu aqbalay sanadkan idlaaday ee 2022 waxa ay ka sinaayeen ka marakaca guulaha la taaban karo ee ay soo hoysay dowladda Soomaaliya, waxayna muujiyeen rajada ay ka qabaan inay waaraan horumarada dhinacyada badan ee Soomaaliya ku tallaabsanayso sanadba sanadka uu ka dambeeyo.